Odayaasha iyo waayeelka magaalada Fadhigaba oo ka tirsan degmada Garadaga ee gobolka Sanaaga ayaa naqdiyay rug booliis oo maamulka Garadaga sheegayna inay halkaasi ka hirgeliyeen oo siday hadalkooda u dhigeen iyagoo sidoo kale sheegay ka deegaan ahaan inay si iska wax u qabso ah ay u dhisteen rugtan booliis ee dhamayska tirana waxayna dhankooda carabaadeen inay maamulka dowladda hoose ee degmada Garadaga ay rugtan booliis ku soo kordhiyeen oo kaliya hal qol waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidatan bismillaahi raxmaani raxiim anigu gacantaydaan ku dhisay waa saddex qabcadood waxa ku jira marka qiyaas ahaan la qiyaaso waa 1500 lacagta gashay $10,000 weeye lacagta loo balaasgareeyey meesha ilaa runta la dhisayaa hadday geyr tahay hadday albaabba la soo jeedinayo tahay ma aanu hayno qiimaheeda markaan qiimeeyey waxay noqotay 1500 cabirkeedu waxa weeye 5 mitir iyo 4 waxa weeyaan taliyaha saan ahay taliyaha rugta Fadhigaab shalayto waxa noo yimi maamulka ama degmada Garadaga waxay halkan degmadu ka hirgelisay halkaa qol bay ka hirgeliyaan degmada rugta Fadhigaab ingiliiska maantana waxa weeyaan miidiya waxa galay waxaanu ka hirgelinay saldhig rug bilays ayaanu Fadhigaab ka hirgelinay mid ay ka hirgeliyeen maaha 15 baa rugtan la dhisay ilaa maantana rug bayahay se waxa weeyaan degmahaa waxay ku korsaan qolada degmada deegaanka hal qol oo saddex qabcadooda waxa weeyaan waxaan beeninaynaa rugta bilayska ay ka hirgeliyeen degmada Fadhigaab ku dhisay saddex qabcadood baa naloo dhisay inta kale waxaanu dhisanay annaga iska wax u qabso u dhisanay 2015 baanu dhisanay laga sii daayay miidiyaha saddex qabcadood ayaa degmadu noo dhistay ka xiga annagu waxaanu nahay maamulkii magaalada ka qornaa halkan warka shalay laga bixiyey aanu beeninaynaa beenta laga sheegay yahbiya annaga saddexda qabcadood ee gidaarka lagu qabtay waxaan ku dhisnaa baanu ka haynaa wax kale oo naloo qabtay iyo wax kaloo yimi iyo qaab ay ahayd iyo qorshaha degmaduna hareba waa noogu haysay dahabriyaha waxa aanu leenahay aanay noo keenin hadaa iyo dowladda caalamiga iyo hadaa islaamigaana waxaan u sheegaynaa dulmiga ay maalin walba saaraan in la ka ogaado warbixintii qolada maamulka degmadu ay miidiyaha geliyeen taasoo ahayd inaanu ka hirgelinay Fadhigaab rug bilays waa sida iyo hadalku u yidhaahdeen aanu annaguna daawanaynay waxaanu caddaynaynaa annaga Fadhigaab inaan rug bilays laga hirgeliyey Fadhigaab in rugta biliska laga hirgeliyey 2015 oo rug shaqaysa ay ahayd sidaas awgeed 2020 bishii 8-daad ilaa 9-aad ogos ilaa September waxay ku kordhiyeen qolada maamulka degmadu qolka cabirkiisu waa 5 mitir oo lagu dhuftay 4 mitir iyo bar dhinac walba waawinta bulshadeena hadaan nahay Fadhigaab gudaha magaalada inay noo qabatay rugta booliis inay noo qabatay rugta Garadaga halkan waxay noogu yimi inay yihiin annagu aanu markii hore lahayn saddex qol marka hore aan lahayn waxay noo kordhiyeen tahay saddexdaa gidaar oo dhinaca u ah 5 mitir dhinaca u ah 4 mitir wax kale ay noo qabatay ma jirto saas rabeenayna hadda nabad ay ragga horeba soo sheegeen xogta weeyaan waxa shalay sida yimi maamulkii Garadaga waxa ay sheegeen saddexdaa qabcadood ee raggii hore soo sheegay ee qabyada weliba ahee aan lahayn siliishka ruufka waxba aanay lahayn ayaa annaga maamulku noo keenay waa gudidii magaalada Fadhigaab waxaan maanta ka hadlaynaa arrinta yara soo maqlootay rugta Fadhigaab marka hore waxaan leenahay maayeerka degmada Garadaga maxamed cilmi maay ma shaqaysay oo waxbaadna la qabatayaad waa ay mardaad qolka siri taagta deyaad waxaa se noola sheegay in qolka ay ku baxday $10,000 waxaa naloo dhisan waa saddex qabcadood oo jaajuura $10,000 ma baxdo 2015 Fadhigaab saddexdaa qol dhagax xaabi hirgelisay saddexdaa qol dhagax xaab magaalada dhisatay waa 2015 10,000 kama bixin
habraha iyo xoolaha eelka abyeer ka soo riyay maanta oo 10,000 maayir ku bixiyo kabkii degmada naga siiyay baa saddex qabcadood la idinka dhisay waxa afkoobay bay ku doonayaan noqotay waxaanu kuu sheegaynaa marka hore horta waxa degmada garadag noo dhistay waa qolkaas saddex gidaara saddexda gidaar wax la sheegay in 10,000 lacag lagu soo qaatay saddex qabcadoodna weeye saddexda qabcadood iyo 10,000 10,000 dee anaga 10,000 bayba noo dhisi lahayd iyo wax ka badanba waxaan leenahay degmadu ha isku noqoto haddii maayirka dee xooluhu ka lumeen oo meel kale ka mareen diciddii u dhiibtay ha ka doonto halka waxa jooga wastaadkii halka lagu keenay dhisay gacantiisa ku dhisay $1,500 baa isku noqotay wixii uu ku dhisay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland